بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهوريه الصومال لان مدن موسى بيح عبدي يوفتي هو قامين ايوه ايام ما انت سعودال شغو اوغو ان ببحيا ودنك اماراتك عربتا كدب مرتقاد رسميه ومدحوينو كهلي دولدا اماراتك عربتا مدحوينها يوفتيسا او سعودال كودن شغا ومده قادن دونو وحا او سفر كاني سلكي كو هيا حوجينتا حريرك سو جريكا اي كدخيا ودمد اماراتك عربتا اي دلك جمهوريه الصومال لان او وداغا xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi isla markaana ay ka dhaxeeyaan hawlo horumarineed oo aad u waaweyn wuxuu safarkani dirdir gelin doonaa xiriirka ganacsi ee xiriirka soo jireenka ay ka dhaxeeyo labada wadan insha Allahu ta'ala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaarno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeega oo faahfaahin dheeraad ah siin doono aad iyo aad baa u mahadsanid